صاحبي ماشي لاسعانا اهيد وحي كسو جي لها اما كسو سعودي ويدين عداد سيدان ايا كسو سعودي مقالدي لاسعانا اهيد اول ارقق حسادة ولغو تومي جري لكن وعي نغطي هويقة ارقق حسادة مركا سيدان ايدن لا ياهي صدر موغداهي سؤال كدن هورينا واتاني دين اريه ماشاسي تهم بدن ايا ايقا جيرا اريا اهان تيدا تهم كي وامدك هالكا يالا تيدا لباد عيدا مادا جمهورية ده بركاي سنة سومالي لان ما انتا هالكاي كسوغا يهين محا اوهير غالي محاي قبر روان انتا با انيقا ايا ايدين فشيغا يا هالكانا ايدن كوغو هيا ما انت قعنت اذا وعا كل صف على الكاس او على الجمهورية بركيسنا ما شاء الله ولا شيء قولنا هذه ديو كانت عن كلها يا هاي thank you so much وانك قبا شرف إكرام أنا الله ذا هاي وعلى سكوا هذه حقوقها للسنة أيات إيسو هذه السي أدبن كل سلام يا ورساحي بيال وحن كلو رواينا عن هل كان كجها الله أما ردود عيدا كيجا أم وحير وحير أو كلية aan qac idin kaga siiyo ayaa dooniya diiran diiran yes idan sandasan ida diiran diiran yes idan sandasan adoo tabaana abdu wan dukiso ya gudadalaya adoo tabaana abdu wan dukiso ya gudadalaya saaxiib yaa inta sirtaana waxaan ugu tala galay inaan ku dhiri galiyo ilaahdo ciidankayga ho buufiya huwanta ya cadawga iga buufiya dabkana hal saar naar naar loo shido inaan ilaahdo ayaan intaas noogu tala galay war saaxiib yaa sidoo kale to horta wax yar waxaan falanqaynaynaa ama wax yar aan soo fiirinaynaa duu buuwayn raali ka noqdo calankaas waa calankii argagixisada وعلنكي أرجع الصدى. سيدا كله هل كان أيوه ذي يلا؟ علنك وعلنك أرجع الصدى هرنا عن الكوير مجال هذا الله سبحانه قبل كصال رجت شو جاهي هو الكلية معها أرجع الصدى هير عالمية أيها كوتشرته أرجع الصدى أيها كوتشرته حلبانكي فرانسيس جاهينا هري وأشجعينه أرجع الصدى عالمية مجال هذا الصال waa magaalada laascaano ee gobolka sool ay ka dagaalamayso sidoo kale dawladdu waaweyn oo caalami ah iyaguna waxa ay hore u sheegeen magaalada laascaano ee gobolka sool argagixiso inay ka dagaalamayso laakiin libaaxyada jooga gooca cade argagixisa ahaw ama huwan ahaw ama dabacyuna ahaw ama hil huwan ahaw adiga ayay ku jirtaa dawada ayay xabad ka gelinayaan taasina waa mid aan ku bogaadinayo sidoo kale ta saaxiibyal maanta waxa kale to oo xogo hor dhac ah ugu soo gaarayaan ninka Cabdimadooba ahaa argagixiyihi weyna magaalada Laascaano ee gobolka Sool ku dhaawacmay maalmihii la soo dhaafay ama maalinkii isku farasaaray halkaasii in uu koomo laba bari uu ku jiro waa koomo inuu laba bari ku jiro waliba firirkii kaga jiray feeraha qaybta wadnaha xigta kaas oo laga saaray oo waa ay ku guuleysteen dhaqaatiirta ayaa la leeyahay laakiin kii madaxa uga jiray ayuu halis ugu jira hore loo yiri xabada ciidanka jamhuuriyaddu ay kula eegtaan kama badbaadid dhaawac hadda xitaa ku tagtid oo u dhimanaysa waana eedaysaa hore loo yiri sidoo kale ta saaxiibyal bal waxaan isla eegaynaa ama aan isla arkaynaa ama aan isla fiirinaynaa cududan
iyo midan kale miyey isku dhigmaan miyey isku dhigmaan caladu waa maya maanta sidoo hore ama jawiga ay ugu barateen inaan fiidiyooga u duubo uma duubinay si kale intaan u xamaasadaysanahay xamaasadaasna waqtigeeda ayaan idinla wadaagayaa iyo xilligii ay ku habboonayd markay gaadho ayaan idinla wadaagayaa laakiin aad baan u xamaasadaysanahay maanta labada ciidan ee halkaa idin soo dhigay midna waa dabacyuntii daba maxay ahayd dabacyuntii halkaa dhoobneed dabalaan iyo hiil huwan kuwii la oran jiray hiil huwan iyo dabalaan ayaa ahaayeen kuwa halkaa maraya koolkii hore kuwa iminka marayana waa ciidanka jamhuuriyadda barakaysan ee somalilan ayaa iyaguna